shirweynaha tiknoolajiyadda iyo ICT-ga ee maalinimadii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay halkani oo ka furmay maalintii shalay ahayd. Haddaba barbarkayga waxa taagan hormuudka kulliyadda telecommunication engineering-ka ee jaamacadda Golis magaalada Hargeysa, waxaanan wax ka weydiin doonaa wixii uu ka faa'iday iyo weliba sidii uu u socday barnaamijku muddadii uu ku sugnaa halkan. Haye ugu horreyn aad ugu soo dhawaanaya telefishinka, muddadii aad halkan joogtay maxaa kaaga baxay? aad iyo aad baad umahadsan tahay cabdisalaam. Runtii shirkan oo shalay toola bilaabmay ayaanu kasoo qayb galnay anagoo matalayna markaa aanbaa ka soconnay jaamacadda Golis. runtii dee waa horumar ballaaran baa ka muuqda halkan. shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ka shaqeeya, teknolojiyadda ka shaqeeya halkan waxay kusoo bandhigeen adeegyo kala duwan ay qabtaan ay dalka u qabtaan. sidoo kale halkan waxaa imid kambaniyo yaryar oo runtii aan aad ugu farxay waxyaabaha ay soo bandhigeen amba waxyaabaha ay ka shaqeynayaan, hadday noqoto GIS-kii, hadday noqoto services ay bixinayaan oo teknolojiyadda khuseeya. waxaad arkaysaa waddankeennii maanta runtii oo ku farxad gelinaya inuu la tartamayo caalamkii. hadda adduunka waxaa hogaaminaya ee maamulaya waa technology. qarnigan waxaa lagu jiraa qarnigii teknolojiyadda, oo teknolojiyaddu ay wax kasta oo nolosheena ka mid a ay saameynayso, hadday noqoto caafimaadkii oo imika dhakhaatiirta inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa waa technology. amba wax lagu qorayo, amba city scan la isticmaalayo, amba x-rays la isticmaalayo, technology way isku bedeleen. imika beerihii oo iminka beerihi ood la socotaan, haddee halkii hektar ninkii beeri jiray maanta waxaa beeriya mashiin. waxaa laga yaba hadday ku qaadanaysay bilow inuu kusoo saaro imika in weeks lagu soo saaray. markaa teknolojiyaddaas oo nolosheenii aada u saameysay ayaa halkan lagu soo bandhigayay. tusaalahaan waxaan kalena soo qaadan karnaa haddaan ku dabadaro waxbarashadii. iminka haddaad aragtaan waxbarashadii e-learning baa soo kordhay oo ardaydii looga faaideynayo qoladii miyiga deganayd oo waxbarashadii halkaa loogu gaadhsiinayo, macalinta hele loo geynayo. runtii markaa waxaasoo dhan baa halkan lagu soo bandhigay. waana ididiilo muujinaysaa halka iyo tayada aqooneed ee laamika gaadhsiisan halka qaran ahaan. runtii waa meel wax badan laga faa'iidayo oo ay isku baranayaan dadka ka shaqeeya teknolojiyadda. waana carwo aada muhiima runtii oo sanadkiina mar la qabto wasaaradda isgaarsiintana aan ku bogaadinayno. taas intaasaan oran lahaa. cabdibaasid sheekh bashiir waxa uu ka mid yahay isaga laftiisu dhallinyarada ka soo qayb gashay shirkani ICT-ga iyo weliba teknolojiyadda. cabdibaasid, waxaan kula sheekaysan doonaa waxyaabaha uu ka faa'iiday iyo weliba haddii uu goobjoog u ahaa tantii ka horreysay, waxyaabaha kusoo kordhay iyo weliba arrimo kale. ku soo dhowow ugu horreyn telefishinka MM TV, maxaad ka faa'iiday muddadii hore iyo weliba maxaa iska fulay wixii hore loo ballan qaaday? walaal aad uga mahadsan tahay. tan iyo intii shirkan la bilaabay oo sanadka saddexaada 2019-2020 saddex shir baa ka soo qayb galay. shirarkii hore waxyaalaha haddaad weydiisay ka fulay ugu weyn waxaa ka mid ah meel halabuurka ICT-ga, xarunta halabuurka ICT-ga oo dowladda Taiwan naga caawisay, Soomaaliland ka caawisay. waxaa kaloo ka mid ah e-government, in nidaamka dowliga loo bedelo e-government oo teknolojiyadda lagu bays karayo shaqada dowladdu qabanayso, oo kaana ugu weyn yahay e-shilin oo ah nidaam bangiga dhexe lacagta lacagihiisa uga dhigay digital ka dhigayo. soo markaa waxyaalahaasaa qabsoomay. kan waxyaalaha ugu waaweyn laga doodayna waxaa ka mid ah caqabadaha dhinaca ICT sectorka haysta oo ay ka mid tahay shuruucda. shuruucda oo Soomaaliland sector walba dhibaato weyn ku haya, oo marka wax walba lasoo qaado sharciyadda ay dhibaato tahay. marka intaas labadaasa ugu waaweyn waxyaalaha wasaaradda teknolojiyadda iyo ICT u gaadhay. daawadayaal, Islaam Mustafa Xasan waxa ay ka mid tahay iyada lafteedu ka qayb qaatayaasha shirka teknolojiyadda iyo weliba ICT-ga. waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay u aragto iyo weliba waxa ay ka faa'iiday muddadii ay joogtay goobtani. haye, maxaad ka faa'iiday? bismillah. marka hore magacayga waxyaan Islaam Mustafa Xasan. bismillah. magacayga waa Islaam Mustafa Xasan. waxaan hadda halkan uga mahad celinayaa bahda teknolojiyadda oo aniguba kulley ka mid ahay shirkada halkan isugu yimiday. wallaahi si weyn baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka. waa sanadkii ugu horreeyey imaado oo teknolojiyadana aan soo dhex galo, laakiin waxaas leeyahay oo sanadkii ugu muhiimsanaa nolosheeda waxaan soo arko. aada baan ugu faraxsanahay meeshaanan isugu imaado. waxaan rajaynayaana aniga iyo dhallinyarta dambe ee iga sii dambeysa ama aan iimaaniin ay kasoo qaybgelin inay wax badan aad uga faa'iidi doonaan insha allah ayna iman doonaan. waxaana leeyahay hore usoo socda kaalaya wax badan baa
halkan jira ila ina indho furta insha Allah hadu ilaahay daado aad baan faraxsanahay inaan maanta halkan imaado runtii waxaan ka faa'iiday wallahi waxaan hore uga faa'iideen oo kamid tahay yaani isdhexgalyada shirkadaha magaaladeeda ka jirta oo awalka deynta yaani aan qoonin markii hore oo jirtay shirkado waaweyn ismaalheen anu shirkado noocana jirta shirkado yaani saa wax u qabad badan ba jirta laakiin maanta waxaan bartay tiknoolajiyada halkay magaaladeeda ka taagantahay alxamdulillaah waxaan leeyahay ba dunida dhan waad la tartami karaan hadda wixii ka dambeysa alxamdulillaah wallahi wax fiican bala qabanaya waxaan ku boorinaya inta in ka sii balaaran ka sii weyn inay qaban doonaan insha Allah anaguna aan garab kooga taagana insha Allah duulay ilaado barbarkayga waxa taagan xafsa meedhane oo iyada laftirkeedu bahda tiknoolajiyada iyo ICT-ga ku jirta waxaan wax ka wadiin doonaa wixii ay ka faa'iiday iyo waliba wixii ay iyada laftirkeedu la shirtimid haye horta alxamdulillaah waan ku faraxsanahay inaan maanta sanadkii labaad kaga soo qayb galo ICT conference-ka wasaaraddu qabatay aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka sanadkan maanta waxay ahayd sanadkii labaad ka qayb galo shirka sanadkii hore wixii ka soo baxay inay noqdeen maanta xeerar aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taasi ka kow yihiin hablihii la dhiirigeliyey loona qabtay tartan hal abuur taasoo annagana na sii dhiirigelisay noona noqotay barbilow cusub iyo inay habluhu qeyb la xaali ka noqon karaan tiknoolajiyada iyo hadba si isku jaanqaadayso sanadkana waxaan rajaynayaa wixii xeerar iyo discussiona laga soo saaro inay noqon doonaan yagna qaar lagu hirto sidii kuwii hore sanadkii hore wax qabad leh inay yagna maanta sidoo kale noqdaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waanan ugu hanweynahay wasaaradda tiknoolajiyada inay intaa in ka badanba ay qaban doonto waana ka sii filaynaa